السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka ma aragtay la duceeyo waxa la yiraahdaa bal duceeya qof lagu jiro Ilaahay baa ogey duceeya qof lagu jiro Ilaahay baa og baa la yiraahdaa marka kale aan barigan wax barbarinaa jaamacada ku jirna mid wax loo dhigi jiro waxa loo jiray waxaanu sameeynaa brainstorming yani fikradan isweydaarsanna bal maskaxda dhaqaajiya maskaxda tuujiya bal xal keena mareyka baa imika arrintii ku taagan mareyka baa taagan waa ninka intuu email soo qaaday waa qolada centralcomka askari wala centralcomka wax loo diray email bal waxa la askari waxaad ka soo fikirtaa caawa intaanad seexan markaad roodhidii kulleed aad cuntee baashi saa loo dhiijin jiray markaad isku dhiijiso waxaad ka soo fikirtaa iiraan hab kaloo aynu u weerari karno inuu cadaabi karno ama barasharka loogu badin karo amba loogu badin karo weerarka amba cadaadis loo saari karo bal ka soo fikiro bal iimailka ka soo jawaab marka halkaasuu maraya marka wuxuu maraya askartu yidhahda bal maxaa fikri dowladda taraab inaani wax allaale wax la hayaani jir ninkii jimlaha abu jimar ninka idiin sheegi jiray dee maxaa la jira wasiirka difaaca mise wasiirka dagaalka ninkaasi wariyuha meel wuxuu kaali jiray focus news dhowr jeer buu jimi wax yaro galgalay kaale wasiir noqaa layidhi tala iyo tusaale iyo meel la maro iyo wuxuu hayaa ma jirto waxay maraysaa imika cid lagu jira ilaahay baa ogey waa bal hebel la hadla bal isla dhegeysana warkaas yara dayba soo dhigta bal isla dhegeysana Iran. CNN's Zach Cohen broke this story. Is reportedly crowdsourcing ideas for the Iran war, sending out an waa crowdsource idea yani waxa la leeyahay fikradaha rogroga email asking troops for creative and email baa la diray oo askartii baa loo wada diray iyadoo laga codsanayo unconventional ways to punish and put pressure on Iran. sidii Iran loo caqaabi lahaa oo pressure loo saari lahaa inay ka soo hadlaan And Zach Cohen broke this story. bal ninkan Zach Cohen baa la isaga Washington joogo arrintanna soo fashiliyay balan isla eegno What did you learn as you got this information that there was a request out there to help? bal ka waran bay tiri arrintan adaa gacanta ku soo dhigay waanaad heshay in requestiga la diriyo codsiga oo la yidhi askari walba bal maskaxda tuujiyo Iran maxaan ku samaynaa Help with Iran in any way possible. si wala suurtagalto any way possible yani bal si wala suurtagalto meesha doonto ku dhufo ayatullah soo qaad dhulka aynu daloolino nuclear aynu ku dhufanno maya aynu bal wuxuu soo qar askariyow. Yes, Sarah. Sources telling me and our Katie Boat Lillis that the U.S. military is casting a wide net as it's seeking new ideas for how to ramp up the pressure on Iran. And it comes waa seeking new ideas waxay raadinaysaa fikrado cusub oo Iran lagu baanish karayo. as the U.S. military and Central Command in particular is reevaluating their current strategy and the options that are current. waxa revaluation lagu sameeyo dib loo eegaya current option yani imika hawshan socota dib loo eego waxa la arkay san wax loo wada inaan natiijo ka soo socon ila meeraysada in mar uu laga qaylinayo anigu waan ogaa imisa jeer baa ila meeraysada soo qoray ila meeraysada wata laga qayliyay ciidamadiiba xataa ka qaylinaya Trump waxaan ad wada waa ila meerayso socon mayse annaga fikir maadna weydiin waxa ka soo baxay eegi doonaa warka ku soconaya dhageysta Currently available to President Donald Trump intended to bring Iran to the table on his terms. And that includes muhiimadda la rabaana waa in Iran miiska la soo fadhiisiyo lagala hadlo shuruuduhu maraykan rabo this effectively a crowdsourcing email that we're told was sent to a broad range of U.S. military analysts and military waay waxa loo diray Brownridge yani waa dad aad fara badan baa loo diray oo xataa analyst ba ku jira oo dad wax analyze gareeyo falanqeeyo ku jira planners last week just before President Donald Trump issued those threats to escalate the conflict with a new round of military strikes, ultimately waliba waxa ka horeysay intaanu darbada ku dhufan Trump walking that threat back this weekend. But we're told that the email itself asked for, quote, creative and unconventional ways to pressure and waa created inaad keento habab macquul ah oo pressure loo saaro Iran punish Iran. And loona ciqaabo it's this significant on a couple of different fronts. One, multiple sources we talked to said that the request itself is not necessarily a bad idea. Clearly, markaan qaar ka wareysanay buu dadka maaha request bad idea yani waa wax ciidanku sameeyo iska caadiya maaha fikrad yani xun oo maaragtay fikrad yani dee muujinaysa duleynimo iyo baqasho iyo tamar darro maaha waa wax iska regular oo caadiya dowladdu samaysa weeye. The Trump administration has been looking for a way to ramp up that pressure on Iran and administration Trump ana raadinay maxay idin ku dhawaaqay ciladu administration ka way ana idin sheegay waa wasiirka difaaca way ninkaas ka qabta Trump ninkaas ka qabo inta lagu oran Iran waxa xoreeyay amba Iran waxa midka soo fadhiisay ninka chefka ku ah kaasa ku dhaba bala in a pursuit of some sort of a diplomatic negotiated agreement that has eluded them to date. But at the same time, the request also betrays the idea that this strategy currently being used by the U.S. military is not having the effect that the president. labadaba la weydiiyay bal hada arrin diblomaasiyaysan xataa ku soo dara ha ku koobnaanin oo majaalkiina askariga taqaanaanay bal hada arrin diblomaasiyaysan iyadana ku soo dara laakiin waxa la isla waafaqsan yahay habku imika Mareykanku wuxuu wadaa inaanay effective ahayn natiijana aanay keenayn Iran waxna ka betrayn
iiraan dee ilaahay baa buura ku ilaashaday buurahaasaa ugu wareegsan buurahan cagaga fudoona tramo waana xalka idin haye and the Pentagon want to see. So one source put it to me this way. At the end of the day, POTUS will want a deal. So he'll continually look for ways to get tough and get out of this. You need creative minds at times, waka waxaad u baahantay creative minds and time yani dad maskaxdoodu shaqaynayso oo fresh aad u baahanto arrintan kaala dabaasha especially if you're running out of conventional options. And we've reported weliba marka dee aad ka dhamaadaan optionadii nafta lahaa ee wax lagu qabanay marka optionadii ama khiyaaraadkii amba doorashooyinkii nafta lahaa ee natiijada keenaya marka ka dhamaadaan waxaad u baahantahay maskax marka shaqadu wax ku bilaabantay halka warka ku bilaabay cid lagu jiray ilaahay baa oge bal emailkani ka dir weeye bal hadhowna akhriya waxay raggaas kusoo jawaabaan too previously that both the CIA and the Defense Intelligence Agency have assessed that the kind of airstrikes the U.S. military has been carrying out to date are unlikely to force Iran back to the table. waxaa la 14 cisho natiijo way keeni weyday 14 cisho wixii meel la garaacay ee raadaala lahaa ee ii sheeg muxuu ahaa wadooyin lahaa ee bridge lahaa ee dekadii dhammayd ee waddanka wax ka soo geli jiray bandar cabaas lahayd waxaa la wax natiijo laga maayo maxaa ka sala waxa ka sala email dirac oo askarta waraysta nin lagu jiray ilaahay baa oge taasaa ka sala waa 14 cisho ee dheelisaas u dhigin warkan daawanayna wey intelligence baa hadlaya ma aha Trump iyo dawladdiisa ma istikhbaaraadka hoose hadlaya on Donald Trump's terms. And so there is this reluctance, though, at the same time, to escalate the conflict. We know that there was reporting by CNN and others last week that the president was considering mid kale markaad ku tootaa markan uu leeyahay darbadu ma ku dhufanay waxa badda ugu wax halka qoriyo hayo un Trump uu fikraa madaxu xoqdaa 15 kafee oo cabaa 12 hamburger oo cunaa ninkan waxa la junk food kaadu jecel Trump soo moogad wuxuu haysiyaata hamburger KFC waxa soo cunaa kadibna hamburger chips uu soo dhacayo markuu yaabo wuxuu dhani inuu hal mar haya darbadii ma ku dhuftaa bal Trump uu darbada u kaadi annaga xal ku hayna bal wareejinayna xabada kana hamburger kana cun way socotaa cabbaar marka la amsanaado warniyo darbadii ma ku dhuftaa marka isagoo Trump darbadaas uu haya isagu waa kolba laga qabanay balkada bal waxa Trump askarta waan kugu noqonayna bal sug potential strikes on Iran's energy infrastructure, for example, that has elicited concerns from the Pentagon and the intelligence community about what potential impact that might have. And we went to U.S. Central Command for comment for this reporting. Why Central Command ku isaga laftiisa saartay comment garay bal Central Command muxuu ka yiri waa qolada la tuunsanay waraaqaha dirtay waa ninkan dawus reeyay journalka ah. They responded that quote U.S. Central Command waxay ku soo jawaabeen cloudkan man has a long history of thinking and working and waxa loo haysanaa long history inaan fikirno iyo inaan ka shaqeyno effective way يعني waxaan haysanaa taariikh dheer oo waxaan wax taariikhan ku leenahay weeye inaanu si fogna u fikirno askartan wax weydiino dee arrintan dib iskugu noqono markaanu yaabna dee waa arrin iska caadi weey innovative ways. Admiral Cooper in particular reaches out to members of our great team regardless of rank to achieve the highest levels of operation possible. So we'll ultimately have to waay muhiimaddu waa inaanu yani rankiga ugu sarreeya performance-ga iyaga iyo waxaanu bixinayno amba yani dee juhdigaanu bixinayno waa inaanu gaadhsiino levelka ugu sarreeya si natiijo fiican u keeno waxa weeye speakerkii baa le Central Com-kaale see if any new fresh ideas come from this crowdsourcing email or other conversations, but it's clear that the Pentagon is looking for a new path forward. waxa weeye warka halkaas ku dhamaaday waxa weeye warka daliil lagu jiray ilaahay baa og idinka waa laydinku jiray komanka ku soo qoraa maxaa imika ninka Trump kula talin leedahay ninkii Trump halkaas maraya ila taliya sheekadii way qadhaadhatay ma allaali man aansan Iran waan garan waayay wada hadal ma ogola wada hadal natiijo ka keeni mayso hormus furi mayso nuugyarkeedii muu fadhiisan dagaal waan ku qaaday waan ku burburiyey intaan hub ridi karay waan riday ii sheeg aniga qaliishkii ka qaxay dib baan imika u sii qaxay xagga iyo waxaan maraya Urdun waxa laga yaabaa imika Yurub iyo ku sii shubta meesha Qobrus iyo waxa sii socda Israa'iil bal maxaa xalayna ilmadeer maxaa xala dagaalka waa aragtaan marka miyaanay hayn bal su'aasha la weydiiyo bal ninkan sheefka cunada inoo soo dhig bal cunada dhigo waa bal arrintan bal eeg sheefow marka baa sheefka wax la weydiiyo ku sigantay bal komanka ku soo qoro ninkii Trump kulli message kana idin soo qaaday ee email kana idin soo diraaye bal maxaa Trump kula talin lahayd bal Trump la taliya Trump xaajadu way ku adag tahay Trump la taliya aad bay idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Trump la taliya Trump la taliya walinkii Trump waxba haystaa walinkii yiri message fadiraya